سفيرك السومالي لنوفر دي جيبوتي امباسطور عبد الفتاح سعيد احمد اياه وحا ام هدنقي دولد جيبوتي دوركي اي كقادتي قرمدكي لوفي ديني سوق واهين ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta dawladda Djibouti ay ka qaadatay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ganacsatada ahaa ee ku waxyeeloobay suuqa waaheen waxaanu safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Djibouti uu mahadceliyay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geele iyo shacabkiisa oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee la soo xiriira madaxda jamhuuriyadda Soomaaliya markii ay masiibada dabku haleeshay suuqa waaheen safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Djibouti Cabdi Fataax Saciid Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Djibouti ay arbacadii hore soo gaarsiisay Soomaaliland deeq lacageed oo dhan $500,000 sidoo kale waxa xukuumadda madaxweyne Geele mar labaad Soomaaliland ugu soo deeqday xaddi lacageed oo dhan $580,000 waxaana dhaqaalaha dambe loogu talagalay in raashin loo siiyo dadkii suuqa waaheen ay ku gubteen hantidoodu geesta kale safiir Cabdi Fataax waxa uu sheegay in xukuumadda Djibouti ay wali sii wado dadaal kale oo dhaqaale loogu ururinayo dadka walaalahooda ee ku gubtay xarunta ganacsiga waaheen waxaanu tilmaamay in ay socdaan shirar ay hoggaaminayaan wasiirka ganacsiga wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo safiirka u fadhiya Soomaaliland Djibouti ambassador Cabdi Fataax Saciid Axmed oo kulamo la yeelanaya baanka caalamiga ee dalka Djibouti iyo ganacsada dalkaasi sidoo kale dadaalada dhaqaale ururineed ee xukuumadda Djibouti ay ugu tabarucayso gubashada suuqa waaheen ayaa waxa olole weyn ugu jira warbaahinta qaranka ee Djibouti kala duwan kuwaasi oo baahinaya gurmadka walaalahooda ku cayroobay dabkii suuqa waaheen ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo xukuumadda Djibouti iyo safaaradda Djibouti ay sameeyeen akoono ilaa 3 baan ah oo gaar ah gurmadka dabkii masiibada ahaa ee haleelay suuqa waaheen magacyada akoonada xukuumadda Djibouti ugu tala gashay caawimada suuqa waaheen ayaa waxaa laga furay baanka kala East African Bank, SAC Bank iyo Salaama Bank